warkii oo fidsan faahfaahina dheerada ah ayaa waxa ay ka soo baxayaan weeraradii isbiidaaminta ahaa ee ka dhacay degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan sida warbixinta warkan uu ku qaaday dhigay wariyaha Salaabaan Haaji Axmed Raage laba qarax ayaa lagu weeraray xarunta maamulka ee degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan halkaas oo degan yihiin mas'uuliyiin kala duwan mid ka mid ah qarxadaas waxaa lagu weeraray guriga Xilibaan Jacfar sidoo kale qarax labaad waxa uu ka dhacay meel ku dhow xarunta madaxtooyada ee degmadaasi 18 qof ayaa lagu soo warramay in lagu dilay weerarkaasi waxaana Muqdisho la soo gaarsiiyay qaar ka mid ah dadkii maanta ku dhaawacmay weerarada ismidaaminta ah ee ka dhacay degmada Maxaas wariye Maxamed Ibraahim Axmed oo ku sugan degmada Maxaas ayaa waxa uu faahfaahin ka bixinayaa xogaha ku saabsan weerarkaasi iyo qaabka uu dhacay waa maasan tahay Salaamaanow saanta waxaa degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan ka dhacay laba qarax oo aad u waaweyn wabrigii hore saake ayay dhaceen labadan qarax midka koowaad waxa uu ka dhacay xarunta madaxtooyada loo yaqaan oo ay degan yihiin mas-uuliyiin ka tirsan maamulka gobolka Hiiraan iyo dowladda federaalka ee Soomaaliya qaraxa labaadna waxa uu ka dhacay meel saas aan uga fogeyn oo ah daxbarsanka magaalada Maxaas ee gobolka Hiiraan qaraxyadan waxay geysteen khasaare isku jira dhimashada dhaawac aad u fara badan ku dhawaad 10 ruux ayaa ku geeriyootay tirinta ka badanna way ku dhaawacmeen dhaawacyadii ku dhaawacmay qaraxyadaas ayaa hadda qaarkood waxaa lagu la tacaalayaa isbitaalka weyn ee degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan qaarkii aad ugu darnaa ku dhaawacmay qaraxyadaasi ayaa hadda laga qaadayaa garoonka degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan oo diyaarado lagu daabulo dhaawacyadaasi si magaalada Muqdisho loo geeyo ayaa hadda kasoo degtay degmada Maxaas xaalku iska degan yahay ciidamada ammaanka qeybahooda kala duwan ayaa hadda si toos ah ula wareegay ammaanka guud degmada Maxaas si ay u xaqiijiyaan amniga degmada gurmadii kala duwan oo loo fidinayo dadkii ku waxyeeloobay qaraxyadaasi ayaa hadda ka socda goobihii ay qaraxyada ka dhaceen oo waxaad arkaysaa markaas goobta tagoto dad ay ku dumeen guryo oo qaraxyadu saameeyeen oo dadba kasoo hoos bixinayo dadkii ilaa hadda gurmadkii ayay wadaan oo xogihii ugu dambeeyay warkii ugu dambeeyana hadda aan ka helayno isbitaalka waxay sheegayaan dhimashada ku dhawaad 10 ruux iyo dhaawac tirinta ka badan waya maxamed ma ogaanay weeraradan wax loo adeegsaday ma gawaari ay ahaayeen mise shakhsiyad ay isqarxiyay bal ka waran laba gaari oo noocyadooda lagu kala sheegay inay ahaayeen saarifyaal ayay dadku u bateen oo waa berigii hore ee saarifka soo galay degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan xogihii ugu dambeeyay iyo warkii ugu dambeeyayna waxay sheegayaan in labada gaari ay dhanka beri ka soo galeen oo saaki aroortii intaa salaad subax la gelin ba ay soo galeen degmada gaarigu ugu horeyna wuxuu soo baaray xafiyada ka labaadna hortag ay sameeyeen ciidamada ammaanka qeybahooda kala duwan ay ka hortageen oo ay fishiliyeen oo meeshii ugu rabay qaraxaasi ama loo rabay uusan gaarin oo meel kale ku qaraxay taas waxay yaraatay waxyaabaha uu geystay maadaama ay ka hortageen ciidamada deegaanka iyo ciidamada dowladda oo ay fishiliyeen wayahay waxaa la tilmaamay in la beegsaday oo weerarkan toos loogu qaaday guryaha ay degan yihiin Xilibaan Jacfar iyo gudoomiyaha degmada Maxaas wararkaasi bal ka waran guryaha la weeraray guri ka mid ah horta waxaa deganaay Xilibaan Jacfar oo ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka federaalka ee Soomaaliya guriga kalena ciidama ayaa deganaay sida aan warku sheegayaan ama xogaha ugu dambeeya gurigii xildhibaanka kuma sugnayn oo xildhibaanka degmada ma joogo balse ciidamo ku sugnaa ayay dhibaato soo gaartay oo qaarkoodna ku dhaawacmay qaarkoodna ku dhintay inkastoo ay dadaallo kala duwan sameeyeen oo ay ka hortageen qaraxii labaad qaraxa kooban markuu dhacay ba ay foojignaan dheeraada sameeyeen